adigu sheewal dawladda hoose leedahay baad gurigeega ku aastay waxaan ka balan qaaday midaan anigu leeyahay xaq la kahay mid aad adigu leedahay oo ka tiradeli oo saaqadale oo birindayaale oo maqsinna badan kaygu waa maqsinay inay ku dimiyo oo dhulka la simo hadii aanad ciidda aad ku aastayna iga gurin birindhihii aad ka fujisay aad ka dumisayna aad tidisay iga dhigin taasaan ka balan qaadaya oo aan beenahayn oo inaan gobolka togdheer ku wada joogin mulkiilaha gurigan oo lagu magacaabo maxamed ducaale yuusuf ayaa cabasho ka muujiyey maayirka degmada burco isagoo sheegay inuu gurigan ku dul shubay ciid lagu dhisayo khayriyada magaalada burco oo dib u dhis lagu sameynayay baryihii ugu dambeeyey mas-uulka gurigan iskale ayaa sheegay inaan lala socodsiinin arrintani isagoo sidoo kalena arrintani baaq dheer ka diray islamarkaana u diray cid kasta oo arrintani wax ka qaban karaysa ayaa waxaa telefishinka horyaal la hadlay mulkiilaha iyo odayaal kale kuwaasoo ku gornaqsaday sida tan waxaan umadda u bayaaminayaa arrin ka dhacday halkan magaalada burco gurigan iga dambeeya ee aragtaan ee la aasay isagoo albaabadii iyo daaqadiiba ku jiraan aqoonta aastay ayaan u bayaaminayaa ummadda ee ummadduna ay wax moodayso ee gobolka tog dheer meeshii la odhan jiray dowladda hoose berigii hore ninka imika guriga ka dhigtay la yidhaahdo maayarka la yidhaahdo ayaan ummadda u bayaaminayaa aqoonta ku jirtaa inay noocaa tahay dee guriga albaabadiiyo daaqaduhu ku jireen ayuu kaga boydhi lahaa aanu ku aaseen isagoo sidiisiya wuxuu ka dhigayay gurigani dee aanoo nool oo la yaasay buu ka dhigayay guri guryaha burco ka mid ay buu ka mid yihi oo uu ku jiro oo kale ka mida ayuu ka mid yihi midina waa edhucationo hadduu edhucation bartay oo cilmi iyo caqli leeyahay cilmigiisa iyo caqligiisa dee wuu naga kaxayn lahaa oo qofka cilmigali kanoo kale ma arko indhihiisu way ka lalaan wuxuu igsadaa higsi iyo horumar iyo aragti fog uu yeeshaa inaanu edhucationkiina uu ku khasaaray oo uu ka aradayay taasaa idin caddaynaysa uu ku gara waayey guriga aynaan maxay tayinaan dhan ee halkaa taagan ha ka aasi ninkii lahaa waa adoo kale egasbiryarnimene uu ka arada yahayo haddii uu nin egasbiryaro oo waaye arag oo adduunyada maray oo wax walba u soo joogay uu yahay oo uu aqoon egasbiryarnimo uu haysto dee gurigaa wuu kaga baydhi lahaa taana sidaasuu uga arraday marka markuu noocaa yahay kaasoo kale su-aasha ku habboon ummadda u dhaafi maayo way gala raagaysaane anaa idinka jawaabee nooca la yidhahay waa noocii dhingada wey waxaan kuu sheegayaa haddaba oo kaa ballan qaadaya adigu sheewal dowladda hoose leeday baad gurigeega ku aastay waxaan kaa ballan qaadaya midaan anigu leeyahay xaqle kahay mid aad adigu leedahay oo kaatiradale oo saaqadale oo birindayaale oo maqsinno badana kaygu waa maqsine inay ku dimiyo oo dhulka la simo haddii aanad ciidda aad ku aastayna iga gurin birindhihii aad ka fujisay aad ka dumisayna aad tidisa iga dhigin taasaan kaa ballan qaadaya oo aan beenahayn oo inaan gobolka tog dheer ku wada joogin cadaalad darrada intaa leegaad samaysay cilladda intaa leegaad samaysay xanuunka intaa leegaad samaysay waxaan kaa yeelaya amaanu kaa yeelanoonu kaaga dulqaadanayna maaha haba yaraatee meyla may soo samayn hal mar buu intaanu isaga isu tagnay aniyo suldaanku aan u tagnay ayuu nagu yidhi waan arrinkiina waan gelayaaye inaan anaa arrinkaa dhammaynaya dhammayntii uu yidhi anaa dhammaynayana waxaa xigtay gurigii uu aaso oo ciid ku kabiso marka halkan waxaan kale uga faa'idaystanaya kelmad yar ka odhanayaa ku fogaan maaya saaxiibkay saaxiibkaynan maxamed gurey fanax dee rag saaxiibabanu nahay maxamed gureyw isku qaybta injineeriyadda ee dhismaana waynu nahay warlaag yaroo reer leeyahay baad markaad guri dhisaysoo la qiimeeya la yidhaahdaa ninkii laagtaa lahaa u yeedhee gurigeygu laagtaa yaree reerku leeyahay seeskaa miyuu kaala qiimo daraaday gurigeygu waxaan kuu sheegayaa guda hore iyo gasha hore toonay nagama dhexayn maxamed gureyw yaana imika inoo bilaabin sidaa uu sheegay maxamed ducaale maayirku waxa wax loogu dhiibtay inuu ummadda u sinaado ayaa qaranku wax ugu dhiibtay qofkii oo soo taagan dadkii oo nool gurigii oo dhisan ciidda intaa leegaa aragtaan dowlad iyo shicibba ummadda jamhuuriyadda soomaalilan ee xilka u dhiibatay kaasee baldaawada bal hadda eega hadhuu tal odhanayo wala kale gardaran yahayo cid baa cid cambaaraynaysayo been bay ka sheegaysaba la odhanayaae idinkaa ka barqaatay hoo waa taadee gurigan waxa iska leh maxamed ducaale yuusuf baa iska leh muddo dheer ayuu gurigiisu meesha uga samaysnaa waa khayriyada dhabarkeeda dambe ayuu ka samaysan yahay waxa uu la mid ahaa guryaha burco ama
إلا دوري سكاشكي لغا سمينا يي سيدا تياتر كي برعو كالو ودوكتا هاي إن دمانتيس أي بكسما يسي ينغريو أي دشع بلايهين أو لغو وريشي قدو يسي يدبدي سبا أيو قرغي سنن الله مدها مرغا أي سيدا تهي وحا ألغان خيريا ريا أياه waxa weeyaan in deegurigiisa loo tixgeliyo oo maamulka gobolka u tixgeliyo oo la eego oo arinka deesi walba loo eego ayay arintu ahayd hadii ay dhici weeyday waxaan imika deeguga dacwoonina imika cida laga dacwoonaya waa cida dawladda hoose masuulka ka waxaan uga dacwoonina maamulka gobolka iyo dawladda dhexe iyo cid kasta oo arinta ay qusaysaa waan uga dacwoonina inay wax ka qabato gurigi oo dhisan oo nool oo nolosha lagu aasay weeyaan waxay ka dhigantay da isagii oo la aasay arintaasi may dhicin runtii Soomaaliland kama dhicin burcana kama dhicin meelna kama dhicin marka waxa weeyaan waxaan mushkilti ka nahay maamulka dawladda hoose ee maamulka madaxda yahay arinta in wax laga qabto oo arinka lagu sameeyay aad aragtaa in ciidda laga buuxiyo gurigiisi halkan waxa ka dhacday fulxido weyn oo aan gobolka hore uga dhicin oo aan cid kale ka dul qaadateen in ilaahay uu waxa weeye aqoon buuxda siiyay muwaadinimada u turay abniga u turay waa gurigan lahaa gurigaasi wado kuma yaalo waa guri sekad ku yaala oo guryaha ka dhisan la mid ah waxaa haybta gooniya uu yeeshay waa waxa weeye waa cadaalad darro waa cadaalad darro ninkii waxa weeye maayirka gobolka ahaa markuu maalinba guri hayb ku aaso dee waxa weeye isna waxba ahaan maayo xilkii uu dadka u hayana wuu lumayaa wuu khasaaroobaya waxaanu leenahay cid kasto ay qusayso aan u sheegaynaa khariiriyada marka la raacay xagga suuqa loo raaco xamarta rukunka waa ka ku yaala gurigii iyo ciidiimka ciidii baa sarraysa waana guri lagu meherad ka furnayo lagu ceeshayo meheradaha furan ka mid ahaa intuu xibnaa wixii ku khasaaroobay waxyeelo wixii gaadhay nusqaan wixii gaadhay dhib wixii uu geysto intaba maayarkaanu dee waxa weeye u dulfannaanow maayarkana waxaanu leenahay dema guri dhisan oo caynkiisii ayaad magaraansi xabaalmaloodiso magaraansi ciiddii dusha ka saartay haddii aad magaraansaa in caqligu uu shaqaynayo waxa wanaagsan oo magaraansa ninkuna mas-uul ilaahay ka dhigay inuu magaraansa hantidan ummad qofkii lahaa intaan magaraansa bal waxaas ummadda bay soo imaaneen oo intuu u yimaado la xidhiidho uu yidhaahdo meesha iyada ah yaa uu de magaraansa wuxuu kula tashaday ninkaa xaq lahay meesha leh laakiin in ciidun dusha dhakada laga saaro oo dusha laga dumiyo arrinkaas waa nuuc untami waay geesta kala duqa degmada burco aanu isku daynay inaanu la xidhiidhno si aanu wax uga weydiino eedeymahan ayaan inoo suurtagelin adigu sheewal dawladda hoose leeday baad gurigeega ku aastay waxaan kaa ballan qaadaya midaan anigu leeyahay xaqle kaahay mid aad adigu leedayay oo kaatirada leh oo saaqeeda leh oo berindhayaal leh oo maqsinno badana kaygu waa maqsine inay ku dimiyo oo dhulka la simo haddii aanad ciidda aad ku aastayna iga gurin berindhihii aad ka fujisay aad ka dumisayna aanad sidiisa iga dhigin taasaan kaa ballan qaadaya oo aan been hayn oo aynaan gobolka togdheer ku wada joogin mulkiilaha gurigan oo lagu magacaabo maxamed ducaale yuusuf ayaa cabasho ka muujiyey maayirka degmada burco isagoo sheegay inuu gurigan ku dul shubay ciid lagu dhisaayo khayriyada magaalada burco oo dib u dhis lagu sameynayay baryihii ugu dambeeyey mas-uulka gurigan iska leh ayaa sheegay inaan lala socodsiinin arrintani isagoo sidoo kalena arrintani baaq dheer ka diray islamarkaana u diray cid kasta oo arrintani wax ka qaban karaysa ayaa waxaa telefishinka horyaal la hadlay mulkiilaha iyo odayaal kale kuwaasoo ku gornaqsaday sida tan waxaan ummadda u bayaaminayaa arrin ka dhacday halkan magaalada burco gurigan iga dambeeya ee aragtaan ee la aasay isagoo albaabadii iyo daaqadiiba ku jiraan aqoonta aastay ayaan u bayaaminayaa ummadda ee ummadduna ay wax moodayso ee gobolka tog dheer meeshii la odhan jiray dawladda hoose berigii hore ninka imika guriga ka dhigtay la yidhaahdo maayarka la yidhaahdo ayaan ummadda u bayaaminayaa aqoonta ku jirtaa inay noocaa tahay dee guriga albaabadii iyo daaqaduhu ku jireen ayuu kaga boydhi lahaay aan ku aaseen isagoo sidiisiya wuxuu ka dhigayay gurigani dee aanoo nool oo layaasay buu ka dhigayay guri guryaha burco ka mida buu ka mid yahy oo ku ku jiro oo kale ka mida ayuu ka mid yahy midina waa edhucationoo hadduu edhucation bartay oo cilmi iyo caqli leeyahay cilmigiisa iyo caqligiisa dee wuu naga kaxayn lahaa oo qofka cilmiga leh kan oo kale ma arko indhihiisu way ka lalaano wuxuu igsadaa higsi iyo horumar iyo aragti fog uu yeeshaa inaanu edhucationkiina uu ku khasaaray oo uu ka arradayay taasaa idin caddaynaysa uu ku garan waayey guriga inaan maxay tay inaan dhan ee halkaa taagan ha ka aasi ninkii lahaa waa adoo kale egasbiriyarnimene uu ka arradan yahayo
هدي ونيل اكسبيري رو واي ارغو ادوني لمراي او هول بو سو شوغي وي هاي او اغور اكسبيري نبو هايستو تي غريغام وكاغا بيرل ها تاني سيدا سوغا ردي مركا مركو نو عاي هاي كاسو كالي سواشا كوها بون ومضاو داف مايو اجلر هاجي ساني انا اذا كتشوى بينو علي هاي ونو ايدي كتوي وحكوشي يا هذا وكابل غاليا adigu sheewal dawladda hoose leedahay gurigeega ku aastay waxaan ka balan qaaday mid aan anigu leeyahay xaq la kahay mid aad adigu leedahay oo ka tiradeley oo saaqadeley oo birindayaale oo maqsinna badan kaygu waa maqsinay inay ku dimiyo oo dhulka la simo hadii aanad ciidda aad ku aastayna iga gurin birindhihii aad ka fujisay aad ka dumisayna aad tidisa iga dhigin taasan ka balan qaadaya oo aan beenahay oo inaan gobolka togdheer ku wada joogin adeer darada inta leegaad samaysay ciladda intaa leegaad samaysay xaruunka intaa leegaad samaysay waxaan ka yeelaya amaanu ka yeelano kaaga dulqaadanina maaha haba yaraatay meel ma isoo samayn hal mar buu intaanu isaga isu tagnay aniga suldaanku aanu tagnay ayuu nagu yiri waan arrinkiina waan gelayaa inaan ana arrinka dhamaynaya dhamayntii uu yiri ana dhamaynayana waxa xigtay gurigii uu aaso oo ciid ku kabiso marka halkan wax kale uga faa'iideysanay kelmad yar ka oranaya ku fogaan maayo saaxiibkay saaxiibkaynan maxamed gureey fanax tii rag saaxiib baan u nahay maxamed gureey een isku qaybta injineeriyada ee dhismaha waynu nahay warlaag yaro reer leeyahay baad markaad guri dhisayso la qiimeeyaa la yiraahdaa ninkii laagtaal ha u yeere gurigeygu laagtaa yar reerku leeyahay seeska miyuu kaala qiimo daraaday gurigeygu waxa ku sheegayaa een guddo hore iyo gashi hore toonay nagama dhaxayn maxamed gureey yaana imkay noo bilaabay sidaa uu sheegay maxamed ducaale maayirku waxa wax loogu dhiibtay inuu ummada u sinaado ayaa qaranku wax ugu dhiibtay qofkii oo soo taagan dadkii oo nool gurigii oo dhisan ciidda intaa leegaa aragtaan dowlad iyo shicibba ummadda jamhuuriyadda soomaaliland ee xilka u dhiibatay kaasee baldaawada bal hadda eega hadhuu ta la odhanayo waa la kala gardaran yahayo cid baa cid cambaaraynaysayo been bay ka sheegaysa baa la odhanayaae idinkaa ka barqaatay oo waa taadee gurigan waxaa iska leh maxamed ducaale yuusuf baa iska leh muddo dheer ayuu gurigiisu meesha uga samaysnaa waa khayriyada dhabarkeeda dambe ayuu ka samaysan yahay waxa uu la mid ahaa guryaha burco ama ilaa dhowr iyo sagaashankii laga samaynayay sida tayaatarkii burco oo kale oo aad og tahay in dhammaantiis ay ka samaysan yihiin guryo ay dad shicibi leeyihiin oo lagu wareejiyay gudihiisa iyo dabadiisaba ayuu gurigiisanna la mid ahaa marka ay sidaa tahay waxa halkan khayriyadii ayaa ah waxa weeyaan in dee gurigiisa loo tixgeliyo oo maamulka gobolka u tixgeliyo oo la eego oo arrinkaa dee si walba loo eego ayay arrintu ahayd haddiiba ay dhici weyday waxaan iminka dee uga dacwoonaynaa iminka cidda laga dacwoonaya waa cidda dowladda hoose mas-uulka ka ah waxaan uga dacwoonaynaa maamulka gobolka iyo dowladda dhexe iyo cid kasta oo arrinta ay khusaysaba waan uga dacwoonaynaa inay wax ka qabato gurigii oo dhisan oo nool oo noloshii lagu aasay weeyaan waxay ka dhigantahay dee isagii oo la aasay arrintaasi may dhicin runtii soomaalilandna kamay dhicin burcana kamay dhicin meelna kamay dhicin marka waxa weeyaan waxaan mushkilti ka nahay maamulka dowladda hoose ee uu maayirku u madaxda yahay arrintaa in wax laga qabto oo arrinkaa lagu sameeyey aad aragtaa inay ciidda laga buuxiyo gurigiisii halkan waxaa ka dhacday foolxibo weyn oo aan gobolka hore uga dhicin oo aan cid kale ka dul qaadateen nin ilaahay uu dee waxa weeye aqoon buuxda siiyey oo muwaadinnimada u turaya abniga u turaya waa gurigan lahaa gurigaasi waddo kuma yaallo waa guri sekad ku yaalla oo guryaha ka dhisan la mid a waxaa haybta gooniya uu yeeshay waa waxa weeyaan waa cadaalad darro waa cadaalad darro ninkii waxa weeyaan maayirka gobolka ahaa markuu maalinba guri hayb ku aaso dee waxa weeye isna waxba ahaan maayo xilkii uu dadka u hayana wuu lumaya wuu khasaaroobaya waxaanu leenahay cid kastoo ay qusayso aan u sheegaynaa khariiriyada marka la raacay xagga suuqa loo raco xamarta rukunka waaka ku yaalla gurigii iyo ciiddii imika ciiddii baa sarraysa waana guri lagu meherad ka furnayo lagu ceeshayay oo meheradaha furan ka mid ahaa intuu xidhnaa wixii ku khasaaroobay waxyeello wixii gaadhay nusqaan wixii gaadhay dhib wixii uu geysto
أنت ما ماير كان ده وحوي يوضف النانو ماير كانوا حنولان هاي دم جوري دسان وعين كيس سيء أيام مقارنة حبال ملول دسان مقارنة عيد دوش كسرتي هدي أيام مقارنة ساين عقله وشغينا أيو وحوي ناكسن أو مقارنة نكون مسؤول إلى هاي كده جاي ينو مقارنة ساين هنتيضا ومد قف كيلها أنت هم مقارنة بروح حاسو مد بيسمانين وأنت وعي ما طلع حيرة وعي رهدو ما شاء يدا يا ودي مقارنة وحنا كنا تشردنا حق لاي مشلة لكن عيدون دوش دخل رجس هارو ودوش اللي قدميو أرجع سواء نوع تموي. جست كلاد دقة دقمة دبرعوا عن سكوت دينا إن عن اللحري نصي عن وحوجا ويدينو عدا يمهن أيان النصور تجلين.